magaalada liraado jannaale ee gobolka shabeellada hoose ee soomaaliya wararka ka imaanaya waxay soo warinayaan in allah u naxariistay gabar 15 sano jir ilaa 16 sano jir da'deeda ay waalidiinteedu ku sheegeen inay geeriyootay waxa ayna ku geeriyootay isbitaalka magaalada marka ee xarunta maamulka waa xarunta gobolka shabeellada hoose gabadhaasi waxa ay eheladeeda inoo sheegeen in ay u geeriyootay ama ay sababsatay kufsi raka badan ilaa 12 qof ay u geysteen waxay waalidiintu sheegeen in falkaasi kufsiga ah ay tuhmayaan inay geysteen ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya oo magaaladaasi ku sugan sidaas oo kale xubno dadka deegaanka ah ayaa sheegay in gabadha ay rag kufsadeen laakiin tirada waxaa ka soo baxaya warar kala duwan ama warar iskhilaafsan maamulka magaalada jannaale ee gobolka shabeellada hoose oo caawa la hadlay idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho waxay dhankoodu sheegeen inay soo gaartay 2 warbixin oo iskhilaafsan warbixin ka mida waxay tilmaamaysaa in gabadhu ay kufsadeen askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo shaqaale ama dad shacaba oo ka agdhaba oo askarta la noola iyo warbixin kale oo sheegaysa in darooga la siiyey kadibna ay giirootay laakiin ma badna xogta tilmaamaysa in darooga la siiyey dhaktar ka mid ah isbitaalka magaalada marka ee gobolka shabeellada hoose oo diidayna magaciisa aan shaacinno sidoo kalena diiday inuu bixiyo wareysi waxa uu sheegay in baaritaanadii ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 5 ka badan gabadha ay kufsadeen haddaba gudoomiyaha magaalada Jannaale ayaa uga waramay keenin baaritaanadii la sameeyey iyo dad loo qabtay runaantii radio kulmiye aad u mahadsantihiin shaqaalaha radio kulmiye iyo dhammaan dadkii dhageysanaya runaantii falac ka dhacay Jannaale gabar ku dhimatay ayadoo xanuunsanaa inta laga waday waxaa la geeyey isbitaalkii marka kulli isbitaalkii ku dhimatay waa girta marka arrintaas markay dhacday warbaahinta iyo meelaha kale waxbaa la isdaafsanayay gabadhii waa la sameeyey darooga la siiyey wax saasa la isdaafsanayay waa la kufsaday run ahaantii markaas waxaan u saarnay guddi ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida jooga Jannaale iyo ehelkii ay macnaha gabadha ka geeriyootay iyo maamulkii aanu xil saarnay waxaa gudoomiye ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gudi gudoomiye ka ah gudoomiye ku-xigeen waxaa ka ah taliyaha daraawiista shabeellada hoose afayeen waxaa ka ah maxamed jiiro cusmaan oo ka tirsan ciidamada 14 Oktoobar ee jooga Jannaale guutada 14 Oktoobar guddigaas aragnaa inaan deerito waxyaabihii ay qabteen 48 saac oo qabanay inaan deri macluumaadkii ay ka soo aruuriyeen inaan la soo wadaagno warbaahinta guddigaas qayb ma ka yihin qoyska gabadha waa had magacadu noo sheegta qoyska gabadha qayb ka yihin guddiga waxaa ku jira odayaasha dhaqanka deegaanka Jannaale ka mid guddiga waa maxsanta gudoomiye warkan aad tiri 2 nuucba u dhacaya oo ah mar in gabadhii darooga la siiyey marna la leeyahay waa la kufsaday yaa way dadka la eedeenaya ma ciidanba mise dadka madax banaan kuley dad shacabi dad ciidanba iskugu jiraan wixii warbixin ah waxaan kasoo weynaa guddiga guddigaas intuu berito kasoo saarayo bulshada soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku sheegayaa inaan guddigaas aan aaminnay qoyskiina ku qanaceen dowladdiina ku qanacsan tahay in alaal intii gabadhaas xanuunkeeda taabanayo ay ku qanacsan yihiin aan waxaan rabnaa inaan ka dhoorsugno guddigu waxay soo saaraan aan la soo wadaagno bulshada kadibna cid alaal ciddii eeyantaas ay soo gashay guddigaas inoo soo gudbiyaan insha allah waxaan soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho dad aad u xirteen sida maqla oo dhowr qof ah maxay ahaayeen dadka maciida mise shacab kuley xogta dhammaystiran berito 4 saaca la heli doonaa marka hordhacayo guddiga ilaa hadda wax information ah ay siiyeen ma jiraan beri markaan ka dhageysto waxaa dhageysan doona dacwada waxaa dhageysan macnaha kiiskaas la xiriira arrintiisa taliyaha ururka 84aad gaashaan nuudiin taliyaha ururka
urka sideetan iyo sidaxaad gaasan oo diin tiraya urka sideetan afraad gaashaan le gaagale iyo aniga gudoomiye ah la waa maasanta gaasha dhigaysan doona insha Allah Allah idin fudeyo laakiin ma jira wax dad hadda u haysan oo tuuna kulay lana amniga waxay ii sheegeen inay dad hadda u xirxiran yihiin oo shacab ciid ah isku jiro kulay diritaan soo wadaagi doona qofal bocod ku ka tirsan yahay ee qaabka iyo wixii u dhaceen waxaan la wadaagayna gudigana la wadaagi doono aniga bulshada la wadaagi doona insha Allah waa isbitaalkii aad geysan ee magaalada marka kulay baaritaan bay sameeyaan gabadh weyn nooleed meesha ku geeriyootay natiijo ma idin la wadaageen baarista ay sameeyeen oo in la kufsaday ah ama in daroogo la siiyay ama dib kale in loo geysto wax oo baaritaan la marsiiyo aad falcelin ka heshay ma jirtaa arintaas waxyaabaha aan xilsaan gudiga arintaas ay koob ka ahayd gudigana waxa waaye isbitaalkii magaalada marka way wareesteen kulay dadkii baarista shaqada ku raayay CID way wareesteen isbitaalka magaalada Muqdisho ee taala meedka gabadha ayagana way wareesteen marka wixii xog ah ay intaas ay ka aruuriyeen waxaan ka dhowrsubayna gudiga waa imisa da'da gabadha kulay gudaha gabadha waxa lagu qiyaasayaa 17 jir ilaa 19 jir lagu qiyaasayaa sidii macnaha ay waalidkooda ay noo sheegeen ilaa ha u naxariisto waa ka xunnahay wax dhacay mana u dulqaadanayno insha Allah saaru cala maxmuud marxuuma saaru cala maxmuud waxay heli doontaa insha Allah cadaalad ay heli doontaa insha Allah hooyada dhashay gabadha Allah u naxariiste waxa ay sheegtay in gabadheeda dhowr iyo toban nin oo ciidamadii Soomaaliyeed ka mid ah ay si wada jir u kursadeen dhaawac iyo dib gaarin ay u geeriyootay baaris la sameeyayna lagu ogaaday oo xarumaha caafimaadka iyo adeegyada baarista ay cadeeyeen maxaa weey waxaan kalaad baarisan gudumi arintaas baraha bulshada ee meel bal istaxmaray laakiin war dawladdu warqad uu ku yeelaa cid la cid baarisa sameeyay isbitaal haduu yahay haddii CID ay tahay wax walbo gudiga la wadaageen marka gudiga ayaan qodob qodob ugu dhageysan doonaa kadibna dad araa dadkii lagu tuhmay waxa waaye waxaan geeyi doonaa insha Allah xarunta CID-da saacadaha soo aadan